بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب هو هو تسكن الشعب وحال قري عبد الشكور محمد موسى هير سري هير سرا يا قري وحنا لا قرينين هير سرا تراوي بوغرا بو هير سرا تتك سوغي قالنا واد هير سرا اسي هير سرا لو يصير تشيني انت لا راكو فكا وسود وين عبد الشكور مهندق الافنتي دال وين موجيي انت هلكن كسو قيب كشنا ادي ادن مهندقيا بوغا وحا لا قرنيا kaso ko urtiday xikmadda taraawi af Soomaaliga iyo afka wanaagsan bari hada go'do ognahayo meeli afka laga baray jiray sida BBC af Soomaaliga ku qorto xogaa way naga yara baynahdayo si loo baahna maaha marka mar hadii meeli heer bixin laga heli jiray aanay jirin halkan oo kale ayuu ka helayna erigada wanaagsan had iyo jeer bulshadu inay si wanaagsan u adeegsato loo baahan yahay salaam xadarkaysa arrimaha hadda jeer dadku wada leeyahay erayo wanaagsan baa lagu muujiyaa nin siyaasi oo waxa arkaysa oranayaa dowlad liidataynu nahay dowlad itaal qarabaynu nahay bulsho liidataynu nahay saasoo kale lama sheego afka lama isticmaalo waxaa la isticmaalaa erayada rajagelinta ah oo dunida weyn oo nahay marka la yidhaahdo dee dalalka saboolka laga hadlayo lama yidhaahdo dalalka liita ama dalalka tacdaanka tabarta yar lama yidhaahdo waxa la yiraahdaa dalalka soo koraya waxa laga yaabaa in waligood ma soo koraynin marka afka wanaagsan seen u baranno hoogan kaalin weyn buu ku yeelanayaa waayo erayada iyo xikmad ku taala iyo sidoo afka ugu habaysay waa heer sare aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin in halkan ka soo qayb gashay dhallinyarada iyo waayeelka ugu badan gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah madaxa dhallinyarada ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland